dadkii raashinka noo keeneen waana waa kula godowni ilaahay muraadkooda allah u soo hela ilaahay sharci shaydaan allah ku jaaba جونا دغمدا افكويه او مانتا ان كو بخينينا 2000 او قويس او اي وكيل كتahay خليبان علويه علويه علي ان waxaa dhinacayga taagan ان suduwaha samafalka gobolka ان shabeelada hoose ان maxamed yusuf iyo gudoomiyaha degmada ان afkooye oo ay labadaba u soo wakiilatay in ay halkan ugu qaybiyaan sababo jira awgood ayada ay maanta ay nooga baaqatay hay'adda maareynta masiibooyinka mar walba waxa ay u taagan tahay in ay dadkan danyarta ay afursiin ku siiso meel walba ay joogto waxaan halkan maanta ku bixinaynaa 3000 oo qoys oo ay maamulaan markaska culimada oo dad ay quudiyaan oo ay afur u sameeyaan ayay maanta hay'adda maareynta masiibooyinka waxa ay u geysay raashin maadaama bishii barakeysnaa ee rabadaan lagu jiro si ay dadkaas bisha barakeysan ee rabadaan ay ugu afuraan waxaa hay'addu mar walba ay taagan tahay oo ay wadaa afurintii dadka masaakiinta ee jilicsan ee aan ku tiirsanayn degmo iyo deegaan midna aana ku tiirsanayn oo ka soo barakacay ama ku nool xeryaha culimada ku nool mar walba ay ula garab taagan tahay in ay wixii karaankeeda ay gaarsiiso waxaan raashin ku qaybinay degmada afgooy raashinkaas oo wakiil ka ahaa ka ahayd xiliban calwiya xiliciliya waxaan leenahay waa maasan tahay raashinkaad wakiilka keed waa dee inta macnaha dadkii aad ugu talagashay wuu gaaray waxaan kale u mahad celinayaa hay-adda maaraynta masiibooyinka ee qaranka waxaan kale u mahad celinayaa wasaaradda maaraynta masiibooyinka ee koonfur galbeed agaasime sahro sidoo kale waa maasan tahay sidoo kale isku duwaha gargaarka gobolka shabeellaha hoose uu maasan yahay raashinkaas tiradiisu wuxuu ahaa 2000 baalkii qoys inta loogu talagalay waa gaarsiinay waana maasan tihiin cid aan la ciddii ka qaadatay waa maasan yihiin degmada afgooye maanta waxaan ku bixinay 2000 raashina oo aan wakiil uga ahayn xildhibaanada si qurux badan noogu dhammaatay ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadaas kale si gooni waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo agaasimaha waaxda gargaarka shodma si guudna hay-adda shodma oo runtii ummadda soomaaliyeed oo dhan u taagan habeen iyo maalin inay si qurux badan u gaarsiiyaan wax alla wixii la awoodo aad iyo aad oo maasantihiin cid kastoo nagala qayb qaadatayna waxaan leenahay waa maasantihiin dadkii raashinka noo keeneen waa kula godowni ilaahay muraadkooda allah u soo hela ilaahay sharci shaydaan allah ku jaaba intan in ka badan inoo noo keenan rabna naftay waa naafanahay calooshina waa ka qalanahay bura liiga soo qali naftay baananahay waa u mahad celini raashinkii nanoo keeni waa kula godowni ilaahay muraadkooda u soo hela ajar iyo hasanaad allah ku siiyo muraadkooda allah u soo hela sharci shaydaan allah hijaabo ilaahay meeshii laga soo bixinay ilaahay waa kheyr qaba waa bedel kheyr qaba ilaahay u soo geli gamadi iyoone timir iyoone ow ayada maaraynta gargaarka waxay noo keentay qamadi iyo timir ilaahay maadi aanu laati mahad ayaa ugu haysan amaada ugu haynaa gargaarka ay noo keentay rubana fulinaha noo soo darta ilaahay qaar allah ku siiyey allah ku liibaanaya ilaahay shaydaanka allah ka qabta inta sharci la hijaabo in laareeto aa mahadsan tahay